maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle ayaa bulshada ku dhaqan degmadan ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan nabada lana shaqeeyaan cid walba oo ka shaqeynaysa nabada. Usmaan Maxamed Muqtar Usmaan Baari ayaa sheegay in kal hore ay jiri jireen wax loo yaqaano buun oo ah mid dadka wax lagu ogeysiin jiray halka mid kalena wax lagu baafin jiray sida uu sheegay gudoomiyaha. Dhammaan bulshada ku dhaqan degmadan Jowhar ayuu ugu baaqay inay isgarabsadaan xilliyada ay dhacaan musiibooyinka bani aadamnimo oo ay ka mid yihiin fatahaadaha iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Deegaanadan Jowhar ay ka sameeyaan dib u heshiisiin iyo isdhexgal iyo isulaab xaarisho si ay dadka ay u wada dhaqmaan ee dariska ah. Ugu yaraan waxaan ka faa'iidi doonaa dadka inay isdhex maraan. Biri hore waxaan arki jirnay haddii fatahaadu ay dhacdo tuulada ay ka dhacdo waxaa oolo jiray ani Baari aan ku dhashay laba buun oo buun colaad kool dhahayo iyo buun nabadeed oo fur dhumi iyo dahab dhumi iyo lagu sheego koona waxaa jirtay markii colaad jirto maxaan ku raahayto ama biyo baxaan biyo colaad waaye dabna colaad waaye ninka duu buunkaas maqlo wuxuu soo qaadan jiray badiil yaambo maqar maxaa lahay gamuun waa soo qaadanayay si haddii ay noqoto dagaal noqoto gamuunkiisa ugu dagaalamo si haddii biyo ay noqotona loorkiisa iyo waxa uu wato badiilkii iyo agabkii loogu talagalay si uu ugu shaqeeyo ayaa loogu talagali jiray tuulada kale markay maqasho buunka xal yeeraayo oo weynay waxaa soo bixi jiray tuulada u dhow ayaa soo bixi jireen haddana iyagana buun kale yeeli jireen waxay soo wada aadi jireen goobta haddana waxaad moodaay xataa tuuladii Baarey dhexdeeda daafaqooyi waaye maxaa iga shaqeeya inla dhahayo hay-adda imaaneysa ama dowladda imaaneysa maxaa naga shaqeeya naga dhaafa magaciisa aan iska dhaafne waxaana waxaa soo dhaqnaka baaqsano laga shaqeeyo in maxaan ku raayato laisu gurmado. Inta badan meelo ka mid ah maamulka Shabeelle ayaa waxaa ka dhaca dhibaatooyin kala duwan oo ay sababaan fatahaadaha waxaana socda dadaalada lagaga hortagayo dhibaatooyinka fatahaadahaasi ka dhalan kara. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV City, magaalada Jowhar.